muhiimaddiis waa dhacday. Waxaanu raacinaynaa hadda ka waxay tahay dhulka annaga biyaha noo ahaa, ceeshi noo ahayd, noolaha waddanka joogaa dad iyo dunyaba ay ku noolaayeen oo biyaha u ahayd oo nolosha lafdhabarka lambarka koowaad waa biyo. Waa u jeeddaan baraagtu sida ay tahay, xaab iyo caag iyo bac baa ka buuxa baraagaha waddanka. Lixdan baraagood baa qaryadaa ku yaal. Barkaddii biyo ugu dambeysay weeye midda sawirka laga qaaday, inta kale waa ka horreeyaan, waana ka sii hoos. Adunku waxaasi waxay ahaayeen wax naga dhimanaa. Lambarkaasu waxaan rabnaa hawshii hore buu isaguna daba joogaa. Waxaanu mar hore iyo mar dhexe iyo mar dambe waxaanu codsi u nahay oo ku noqnoqonaynaa dhexe iyo mar dambe iyo oday kastoo hadla, waxaanu codsigeeda ku noqnoqonaynaa hay-adda la yidhaahdo Wolfish oo samafal annaga wax gacan naga soo gaadho labadaa sano iyadu nagala xidhiidhay oo annaga dartaya loo taargadgareeyo cadow dad noo ahi uu weerarka ugu hayo hay-addaas, in weerarka laga qaado, dadka sida dhaqanka xun u taargadgareynaya in laga qabto, inay nabad gasho, sharafteeda iyo nidaamkeeda iyo maamulkeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo xorriyadeeda in la nabadgeliyo. Haddii aan taal la helin, ujeeddaanu u arkaynaa annaga nala kaleeyahay, si gaara naloo raadinayo, bini'aadan baanu nahay, damiirkuna waa nagu jiraa. Nabaddaanu ilaalinaynaa iyo degganaansho iyo xasiloonida waa ka jawaabi karaa. Faragelinta haddaan nala ka dayna, haddee wix bini'aadan la xumeeya ka imaan karabaa naga imaanaya. Intaasaa codsiga labaad isaguna yahay. Warkuna halkaasuu igaga xiran yahay, waana ka bax. bismillaahi raxmaani raxiim. Inta horta warka intaas uu odagu yiri weeye, waxaan ku darahayaa annagu saaka waanu hadalnay, haddana oogaa yar oo naga dhimanaa baanu ku darsanaynaa. Oogaagaas wuxuu yahay, meeshaan annaga matoora nooma aha. Matoora waxaa noo ahaa baraagaha xununka ah, xaabka iyo qoryuhu ka buuxaan. Xoogadeeday nidan tahay oo haatan maanta hadday biyo galaan ayan waxba celinayn. Dad iyo duunyo waxaasaa lagu noolaa. Saddex sano oo dhowdhowna biyo nooma gelin. Biyo dhaan baan u taaba. Baabuurtu waa fadhiisatay, waa shaqayn weyn. Xoolihii waa gadmi waaye, naafta waa la waaye. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, islaamka ka codsanaynaa, wadaadada ka codsanaynaa, wixii waxgarada ka codsanaynaa. Hawshaas waad aragtaan in aan taageero. Waxaa noo weeyay nimanka Wolfish oo halkaas xoogaaga dadkaas cambuulada ku soo yaacan jiray oo weerarka lagu soo qaaday. Haddee waxaanu doonaynaa dowladdu nimankaas inay wax ka qabato. Haddayan wax ka qaban, haddii bilow aadni baanu nahay annagu, wixii waxna tarayay oo waxyeelaa waanu aragnaa, waana ka baxay warki. Waxaanu ka hadlaynaa abaartaas lixdeeda oo na haysata oo aanu noogu dambeeyey barkadaasi ahayd. Dusheedii baanu dhoobannahay, ilaahay islaam baa ugu baahannahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo culimmada iyo dadka islaamka oo waxbixiya iyo hay-adaha intaba inayna soo taakuleeyaan dad iyo dunyaba raadkaas aanahaya. Baahida kaloo gaajadana waa la mid. Halkaasaan waxaan kaloo codsanaynaa Wolfish niman layidhaahaa wax noo keeni jiray ilaa ka sugow. Nimankaasuna niman baa nagu soo agtaagay oo dagaal noola yimi oo xarbi nagula jira, annaguna subaana kala bixin dadka adawa dhashay wayaanu yidhi. Dabadana waxaa ka sooday nin layidhaah Cabdiweli, wasiirada ka midkood saan malaynayno. Dabada ka sooda meeshaan ugu imaanayna haddaan la ka qaban wax wado, bartaan ugu imaanayna. Degmadaana joogna waxaa layidhaah Wargubi baa hawl baan ishiga. Kulli oday iyo udur jiif iyo dumar iyo kulli waan ognahay Cabdiweli hawshan ugaga jiro. Waana imaanayna. Horta annaga hadalkayaga waad maqlaysay. Hadalkayaga hore waa maqlaysay, waa maqlayseen. Kan labaadna waa idiin sheegaynaa. Waxaanu anagu ka dhawaaqaynaa dhibaatadana haysa iyo oonkana haya iyo gaajadana haysa baanu ka dhawaaqaynaa.
وحان دوننا دولتة إنكي هات وحقرضة ولادة ولماذا مسلم خوردن ملاحظة وحان دوننا قعن قبض بانهونا عقبان هايسة مدى دين بدون انتبع عقبان هايسة بيما هايسة نو باورت وافرد دا هوري والقنا واي عطل واحق قلنا واويني هرات كاسبان هيا baabuurti neefta waa weeyday lacag waa weeyday anagu oo dhan baysag yuurra barkadii waa maran yihiin saddex sano ku dhawaad bay abaar ahaayeen haddana waxaan dhoobanahay barkadaha dhal korkoodii waanu idin tusaynaa ciidda ka buuxda iyo qallaylka iyo jajabka ay jabeen baanu idin sheegaynaa inaan tusaynaa waxaanu idin ka doonaynaa ninkaas waxaanu doonaynaa nimankan oo dhaqdhaqaaqi jiray oo waxnoo keeni jiray wara shuwa cudu baa lagu hayay waxaan la rabaa in la baabiyo dowladda waxaan ka codsanaynaa waxgaradka waxaan ka codsanaynaa in la ka qabto in la ka qabtaan doonayna haddii la ka qaban waayeena hadhow hadhow ma doonin dowladdu u sheegnay dadkii aragiyay in la ka qabtaan anagu waa la feegay bismillaahir rahmaanir rahiim hadafku waxa weeye intaan raggu ka hadlay weeye odayaasha annagu umadda aanu leenahay kaa weeye waxaad ogtahay makuweye waqtigu si adag buu noo hayaa si adag iyo la-aan iyo raashin la-aan iyo lacag la-aan intaasaana haysa dowladda iyo culimo awdiinka waxaan ka codsanaynaa in nalaka taakuleeyo waqtiga adagoo nahaya dowladda wolfish waa nala ku soo ataag kaarar xun xun ay noo qori jiray waxaan rabnaa amniga in la sugo oo dadkaas annaga taa'ibka nagu ah nala ka qabto hadafkayagu intaa weeye.